Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa xilkii u kala wareejiyay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi, Axmed Cali Maax, iyo agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay, Roble Cabdi Muuse. Munaasibad bilan oo ka dhacday hoolka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay oo ku wehelinayay Wasiirka Beeraha, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, madax iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasibadani. Ugu horeyn, waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cududda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo ku hadlaysay afka shaqaalaha guud ahaan iyo isuduwaha beeraha gobolka Togdheer oo isna ku hadlayay afka isuduwayaasha gobollada dalka. Waxaana ka mid ah hadalladoodii agaasimahaygii hore Dr. Axmed Cali Maax, waan sii sabootiyeynaa, waxaan leynay Allaha ku fududeeya wasaaraddaa tegaysid. Agaasimahayga hore waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa agaasime maamul daadajin u sameeyay Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo wada qirayaan, oo agaasime waaxid kasta uu ka hoos shaqeeya sectionkiisa, uu agaasime waaxid kana hawshiisa xor yahay. Waanu kusoo dhaweynaynaa sidii agaasimihii guud ee hore Dr. Axmed Cali Maax aan ula shaqeyn jirnay, si kaban baanu kuula shaqeynaynaa. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo iyana goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cusub, halka agaasimihii kalena ay sii sagootiyeen. Degaya laba aqoonyahan oo waddanka runtii qiimo gaara ku leh, mid waa agaasimaha xilka wareejinaya Dr. Axmed Cali Maax oo runtii ah nin aqoona leh, akhlaaq badana leh, nidaamka maamul ee dowladdana khibrad wanaagsan u leh. Nin kale wareegaya waa saaxiibkay Roble Cabdi Muuse, runtii waa runtii ninkaa wadaarka saare dhalinyarta ah, laakiin runtii siduu Abwaan Batun sheegay ah nin aad u ballaaran, aad u ballaaran. Hadday tahay xagga waxbarashadiisa oo cilmiga dhaqaalaha u badan, haddaynu xoojino daraasaadkii cilmi baadhista, waxay keenaysaa inaynu fahmno inaynu nolosheena ka kabi karana dhinaca cuntada. Taana madaxweyne waan ku ammaanayaa inuu inoo dejiyey maxadkii ama komishankii daraasaadka iyo cilmi baadhista ee horumarinta beeraha oo isla wasaaraddu ay hogaamiye ka tahay. Berigii hore daama lama sheegi jirin, daama haddii la sheegayna hayb laguma sheegi jirin. Xifaala iyo kaftan baa ka dhexayn jiray daamaha, isufaan baa ka dhexayn jiray. Qabyaaladdu waa wax qarmuun, qabyaaladda iska ilaaliya. Halkaa intaasaan idinka leeyahay. Halkanna waxaan ku gabagabaynayaa, haddii aan la yidhaahdo, ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Roblana xilka uu qabtay u fududeeyo, Dr. Maaxna xilka uu qaban doono ilaahay u fududeeyo. Dr. Axmed Cali Maax, agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, iyo Roble Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan xilka loo soo magacaabay oo iyana hadalka iska daba qaatay, ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii. Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Roble Cabdi Muuse, inaan halkan maanta kugu soo dhaweeyo, kuguna wareejiyo xilkii Wasaaradda Horumarinta Beeraha idinla hadlayo. Waxaan ku guuleysanay intaan meesha aan joogay wasaaradda mashruuc la yiraahdo Somaseed oo lagu soo celinayay tayeynta siidhkeennii hore. Maanta waxaa farxad ii ah inaan idhaahdo waxa inoo kaysan ee yaala mashruuca abuurin 730 oo loogu talagalay in lagu celiyo beeralayda si loo helo ama ujoogto uu noqdo siidhkeennii hore. Xafladdan iyo soo dhaweyntan quruxda badan leh ee ay inoo agaasimeen iguna soo dhaweeyeen, intaa kadib dhulka la beero ama wadamada madbakh walba yaalla oo dalkeena ayaan isweydiiyey, talo Brazil baa ka mid ah, wadasan kore madbakh walba dalka waaway taallaa, Brazil dhulka la beeri karaa waa 10, weliba waa 9.7, Soomaaliland way ka hooseysaa. Haddaba xaggaynu kala tagsannahay waxa weeye, intay beeraan baa 40% 10-kooda, innagana inta beeran baa 30%. Wasiirka Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa kelmadood dardaaran iyo ducaa u soo jeediyey labada agaasime oo uu midna ku soo dhaweeyey uguna duceeyey shaqada, halka agaasimihii horena uu ku sagootiyey. Agaasimahaygii hore ee wasaaradda, Dr. Axmed Cali Maax, iyo agaasimaha cusub ee hadda laysoo magacaabay oo uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Roble Cabdi Muuse,
sameynay inaanu sameyno runtii database ay wasaaraddu yeelan doonto cusub oo ay maalgelinayaan hay-adaha caalamiga naga maalgelin doonaan laakiin ay sameynayaan dhalinyar aqoonyahana oo reer Soomaaliya antara ugu dambeyn wasiir axmed muumin seed ayaa xilkii u kala wareejiyey labada agaasimo guud ee wasaaradda horumarinta beeraha somaliland maxamed cabdiraxmaan kalsan tv hargeysa abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeegga dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeegga mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus markasta iyo maalkastaba ku isticmaal applicationka dahab plus